سودا وذا اسحب تيدا هدي اتاغير مانشستر يونايتد اتاهاي سؤاشان اذي كوغو سعوتا انت اسبورتي غحي ساسانا وا اي افران تهاي كومان تيغا اني الاسو وداغان وحي فكرة دودا افر لاعب ايان سيبر كودا انتو كوسو ساري دونا وحان اوغو عدينيسا حدق سنتك اي ناديغ مانشستر يونايتد وحالو بدينا يا افرتان لاعب ان كوسو بندقي دونو متكود ان او نخون دونو حدق سيسنك اي ناديغ مانشستر يونايتد اوغو واناكسنا محايالي هوريال كدمات كيسا قبا قبا ديسا وحا لدورتا مامل كتاغرياشا ناديغا اي لادا هاي حدق اوغو واناكسنا اي اوغو دادالك بدنا ugu saameenta badnaa ee naadiga sanadkaas marka afartaas laacib aan ku tusi doono mid kood ayaan rabaa inaad codeynta aad ku soo dhiibtaan hebel ayaa qaadan doona commentigu waan fiirin doona bilaaw ilaa dhamaad waxaan soo aruurin doona xidiga ugu dadka bataa misaa ugu codeynta bataa hadii commentiga iyo xidiga isku mid noqdaan fiidiyo ayaan ka soo sameyn doonaa marka afarti xidig ayaa idin tusi doonaa insha Allah afartan laacib ayaa la filayaa mid kood inay noqdaan afartan inay noqonin waa laga yaabaa laakiin afartan ayaa loo badinayaa Rashford oo sanadkan xidig uu gool dhalinta badan ee naadiga difaaca ugu saameynta badnaa sanadkan barnaamijkan ee Argentina u dhashay Martinez qadki dhaxe ugu saameynta badnaa ee dhanka iyo burburiyaha eseyga kasameero sidoo kale Bruno ayaa ah ninka kale oo saameen leh oo naadiga la'aantiis aysan dhaqaaqi karin aniga foos ahaanba waxaanba Rashford mise ninkan Bruno ayaan u arkaa midkood inuu qaadan doono siiba Bruno waa nin aanan ka maqnaaneynin dhaabac kaaga maqnaaneyn ganax kaaga maqnaaneynin garoonka markuu kugu jirana saameen badan leh goolal kuu caawinayo markasta isku dayaa inaadiga inuu guul gaaro spirit leh marka Rashford mise aniga Bruno ayaa midkood u arkaa adiga idaawanaysid keebaa u aragtaa inuu noqon doono marka digeeya soo gali karo xidiga kale ayaa soo gali karaan laakiin waxa loo arkaa afartan nin midkood inuu noqon doonaan ina seasonka xidiga ugu wanaagsan marka adinkana commentiga la wadaag wixii fikradiina aad baad u maasintiin.